انا الفريبه يا الفوريبه نانا لغري ايناي الفوستيبه يا لوريبه نانا لغري اونا ayo gabahan nolosha nooceedada gacbida waxyaabaha maanka duuriya muqaadaraadka xamagta hoyna u ahayd siixashada gidaarka goobaha qashinka iyo wixii lamida mararka qaarna sababi karta waayida naftooda in la daryeelo lana xanaaneeyo si ay mustaqbalka meel u gaaraan ugana baxaan nolosha qallafsan waxa masuuliyadda koobaad qaadatay hay'adda dhaqan celinta ee shifo oo iyadu ka damqatay dhalinyaradan mustaqbalkoodu lumayay xarumo kala duwan oo ku yaalla magaalada jigjiga ayay ku xireeyeen dhalinyaradan qaarkood maanta waa dad shaqaysta oo ku soo noqday nolosha halkii lala rabay dugsiyada agoonta ee magaalada fiiq sheegoosh iyo meelo kale ayay qaarkood waxbarasho ugu jiraan waxaan booqanay xarunta magaalada jigjiga ee da'yartan lagu hayo magacaygu waxa weeye Maxyadiin magaalada nogolka uu xumeeyay laakiin cagana dhamta ogolka caga wax kasta uu yeelaa TV iyo meel kasta dhaxan isma dareemis daba kolka caga injir indhiqil wax kasta naga helay laakiin xagan mid waxaan garayaa ma jiro xagga waa la seexanayaa qadadii wax kasta qadadii wax afar soo saani haddaad doonis waa qaadan karaysaa haddaad doonis waa seexan ikhtiyaarkaada leh ikhtiyaarku cagaas gasho waxaan jeclaanayay inaan sheekh noqdo quraankana inaan dhameeyo oo meel kasta inaan macallin noqdaan doonaya quraanka in baan ka garanaya ana alfareebe ya alfareebe naano lagare inaay alfosteebe ya lawreebe naano lag ona alif lagoday waw lawreebe naano lagare assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh horta magacaygii saddexaad waa Suhayl Maxamed Axmed Faarax noloshii gidaarka hoosteeda waa caada qaar un bastoo mari jiray qaarna way iska ilaali jireen marka dee qaar kuwa islaaliyo awood ba lahayn oo kuwa rag ba hayeen marka qaar tuugina waa la isbaadhan jiray eega laakiin in isbaadhani ma jiro wax kasta alaabta inoo taalla saxdii wey jaalkani ilaahay un mahad celinaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waxa la yidhahdaa Nasiruddin Cabdullaahi Aadan oo hadda waxaan ahay nin waxbaranayo oo mustaqbalkiisana ka fikirayo oo horeshole noloshore dhacsaneed oo kasoo baxay hadda nolol fiican qabsadaan ahay oo noloshii xumeedeed ee gidaarka lagu dhacdhacayo waxa nin kasoo tagaanahay oo waxbarta hadda macallimiintu inoo dhigaan cuntadii saddexda waqti aan qaadanaa meel fiican aan seexanaa dhacantiina aan ka wanaagsanahay maareeyaha hay'adda dhaqan celinta ee Shifee Cabdi Jibaar Cali Aadan ayaana la hadlay Horyaal TV wuxuuna u sheegay inuu dadaal xoogan ugu jiraan daryeelidda ciyaalkan in ka badan 300 oo dhalinyarada darbajiifka ee magaalada Jigjiga oo iskugu jira dadka waaweyn iyo kuwa yaryar ayuu sheegay in ay ku hayaan xarumaha kala duwan ee magaalada Jigjiga ee sanadkii hore dadka aanu ururinay aanu xareynay aanu dhaqan celinta u sameynay waxay isku dhanaan 600 iyo 78 ruux oo qaar kamidihi hal ruux markaan ku leeyahay qaar kamidihi dumar lamaan saddexan yihiin hal qofun laga tirinaya markaas haddii marka la isku sii daro waka sii badanaya dadka intaa leeg waxay ka koobnaayeen 4 qaybood haween caruur wata dad waayeela dad dhalinyaro ah ama da'da dhexe ah iyo dad caruur ah oo da'da qaangaarka hooseysa dadka marka aanu dhaqan celinta u sameynay khiyaar baanu gelinaynaa xageenu ku geynaa kii reerkaygii igu celiya reerkoodan ku celinaynay qaybo ka midna waxay dalbadeen in waxbarasho la geeyo 6 arday baanu waxbarasho geynay 3 waxaanu geynay farsamada gacanta ama tifeedka wardheer halkaasay 6 bilood ku soo qaateen farsamada gacanta oo qaybo kala duwan qaybna waxay ahaayeen ardo iskuullada aan geynay boordinada deegaanka 10 waxaan geynay fiiq 10 waxaan geynay sheegoosh 10 waxaan geynay gaashaamo sanadkana 3 cusub baan ku daray marka 10 baa hadda noogu xareysan iskuullada boordinada waxa la dhihi karaa waa dad runtii dee inuu maanta isagoo darbijiif aha muddo anagu hayno qur-aankii iyo aasaasigii waxbarashadii soomaaliga iyo xisaabiyanaha la baro kadibna la geeyo iskuul sanad uu soo dhigto oo soo noqdo reerkoodii la geeyo uu soo xadiri yiraahdo waxbarashadeen rabaa laga celiyo qiyaas ilmaha halkan laga qaadayo gaashama la geynayo ee halkayga laga celiyo waxbarashadii baan rabaa aniga waxa waa guul fiican baan la dhihi karaa laga yaabaa dee 2 iyo 3 yarad noocaas inay
كنا قدرنا الكودي هذا نواهضنا السنة كنا واحد قرشوه ياي وأنه هذا قيبة كمدة حريني صدق بقوله الروح صدق بقول يهال روح ما لها سا ديوانكشن لكن إن أنا كبر دي نوا دعك كرتايا إنه إلا يو أفرت بقوله كده دوين إن شاء الله دي لاير هذا أنت بدنا ينلوشوا دسوي شرين به waxay sii xan jireen darbiyada iyo sidoo kale goobaha qashinada balse hadda waxa u muuqdeen kuwa noloshooda dib u kabi doona hadii ay sidan ugu sii socoto hay'adda shifa ayaa mas'uuliyadda koobaad leh ee dhalinyarada barbaarintooda waxayna ku soo xireysay xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Jigjiga Cabdi Cali Ibrahim warar Korial Jigjiga بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolacha shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami